waxa ku bilaabanaya filimka iyadoo la doonayo in cirbixiyana loo diray hawada sare iyadoo markii ugu horeysay loo diri doono ilaa xidigaha Maars. Dadkaas oo loo diray hawada sarena waxay ahaayeen 6 qofood, 4 rag iyo 2 dumar ayay ahaayeen. Wariye TV akhbaarta ka soo deynaya wuxuu la xiriiriyaa kabtaanka hogaaminaya kooxda hawada sare aaday. Wariye ayaa markaana su'aalo ka weydiiyay fursad ay u heli karaan inay gaaraan xidigaha Maars, taasoo bini'aadamka ammaan u noqon doonta. Isagoo ka jawaabay Ander ayaa wuxuu ku jawaabay inay leeyihiin rajo aad u weyn, taasoo ku degi doonaan xidigaha Maars maadaama dhammaan shaqaalaha markabka ay si fiican u tababaran yihiin, iyagoo markaas u tababana qabsashada shaqadooda. Markaana waxaan aragnaa in kooxda cirbixiyaha ay isku diyaarinayaan inay ku soo degaan xidigaha Maars korkooda, balsena sabdar ilbarsad ugu dambeeyay ayaa waxaa ka qaldamay jawiga, iyadoo markaas dhex gacmoodkoodii u xumaaday. Dhex gacmeedka ay wateenna wuxuu ku dhacay oogada Martin. Intaas kadib, cirbixiyaha mid ka mid ah kaas lagu magacaabay Herbert ayaa wuxuu la xiriiriyaa macalinkoodii, waxaana macalinkoodii weydiiyey qaabka ay ugu soo laaban karaan, laakiin macalinka ayaa markaas weydiiyey inay nabad qabaan. Laakiin Herbert ayaa markaas yiri wax macluumaad kama hayo, waxaana su'aalaya saaxiibadiisa cirbixiyaha ahayd si uu weydiiyey in caafimaad qabaan iyo kale. 4 kale cirbixiyaha waxaa lagu magacaabay Lusa, Jane iyo Federico Susuna. Marka dhammaantood xaalad ayaa ku adag, iyadoo markaana dhex gacmoodkeedii uu dhaawac soo gaaray, waxaana markaana ku qasbeen inay soo dhulka u aadaan si naftooda ugu taxadaraan. Laakiin kabtankoodii Ander ayaa markaas u sheegay inay laga maarmaanta inay markaas gaar beeraan, laakiin macallinkooda ayaa markaas u sheegay inay meesha joogaan aan loogu imaan karin. Laakiin asxaabta cirbixiyaheed waxay markaana ogaadeen inuu kabtankoodii ugu sarreeyay dhintay, kaasoo si fiican u kula yaqaanay dhex gacmeedkan. Aan ku xusay Daawud inay soo si muuqaalka noo laagri muhiim ayna tahay, haddii aad ugu cusub tahay aan ugu soo biir. Laakiin markaana waxay la tashteen macallinkoodii kaas lagu magacaabay Lowell, waxaana markaas weydiiyey inuu markaas u sheego xogta nidaamka ee dhex gacmeedkan. Waxaana bilaabay wuxuu ku dhaamin markaas u sharxo. Ninka Zana ayaa markaas yiri, "Kolay anaga hadda ma garanayno wixii aan samayn lahayn. Samata baxaash ugu dhowna wixii joogay dhulka, mana awoodan inay halkaan ugu yimaadaan." Sidoo kale Gabriel Lusad ayaa markaas sheegtay, "Haddii samata baxaash soo aadaan cirka inay ku qaadan doonto ilaa 26 bilood, si ay u yimaadaan halkayga joogaan. Waxaana qasabay inay gabayantood balkaan ku dhintaan." Intaa waxaa dheer, kale waxay ahaateen sahay 1 sano ah, waxaana soo jeedinaysaa inay markaan cuntoodii yareystaan si markaasi u sii noolaadaan 1 sano wax ka badan. Markaasna kooxda samata bixiyayaasha way u imaan karaan, xataa haddii 2 sano dhex kusoo jiraan. Herbert ayaa markaana saabtiisii ka codsaday inay dhammaantoodii wada shaqeeyaan. Luce ayaa markaana tiri, "Ana waxaan qaban doonaa liiska tafaatiiryaasha, waxaan markaas ogaan kartaa habka ugu wanaagsan ee halkan ugu dhaqaaqi karaan." Sidoo kale ninkii Fidel waxaa loo xilsaaray inuu baaro sababta ugu weyn ee shirkani keentay. Ninkii Jane ayaa sidoo kale waxaa loo xilsaaray inuu boosas badan ka sameeyo dhex gacmeedkan, halka Herbert isagana loo xilsaaray inuu tijaabiyo siyaabaha suurtagalka ah ee biyaha iyo oksijiinka looga saari karo oogada sare ee xidigaha Maars. Intaas kadib, qaarkood bannaanka ay u soo baxeen iyagoo markaana sababanaya jawigu sida uu yahay, waxaana markaana ogaadeen halka uu joogaan inuusan ka dhowaan dhulka oo inuu u dhexeeyo masaafo aad u dheer, waxaana waa taxadarkaasi joogeen xidigaha Maars. Laakiin Gabriel Lusad ayaa markaa ninka Alberta wax u sheegaya inay markaan iyada yartahay oo mustaqbal ay leedahay, laakiin su'aal ayay ku celinaysaa iyadoo markaasi leh, "Maxaa dhacay? Waxaan ahay 6 qofood, ma kaliga ayaa mustaqbal leh, dhammaantiina waxaad leedihin mustaqbal." Sidoo kale ninka Susana wax uu dareemayaa hijab, isagoo markaan aad ugu muruqsan dhex gacmeedka ka halaabay, waxaana markaas ugu maaday ninka Alberta isagoo markaas u sheegaya inay markaan inay dedejiyaan oo inay naftooda ku kalsoonaadaan. Intaas kadib, macallinkooda ayaa markaa la soo hadlaya, waxaana u sheegay inay markaan hubiyaan qaybta matoorka si markaan oo dhex gacmoodkoodii ku dhaqaaqo, waxaana markaas soo diraya tafaashiis ay ka tixraaci lahaayeen. Intaas kadib, asxaabtii waa soo baxay anigoo markaas sabta qaybta matoorka, waxayna waayeen halkii uu macallinka u tilmaamayay. Arintaasna aad bay ugu adkaatay, inkastoo markaas macallinkii uu khadkiisii jarmay, wayna ku adkaan doontaa inay markaan ogaadaan halka uu ku yaalo matoorka. Iyaga ayaana markaan isi fiiriy, waxaana bilaabay inay markaan ray isku biiriyaan, waxaana markaan ku qasbihiin tilmaanta uu macallinka siinay markaan raacaan si markaan uu dhex gacmoodkooda halkaan ugu dhaqaaqo. Laakiin midaas way adkaa doontaa maadaama uusan jirin qof khibrad iyo aqoonba u leh halka uu markaas matoorka yaallo. Dhex gacmeedkoodana wuxuu ku wareegayaa hareeraha xadigaha Maars, isagoo markaas aanan kor siyaadin oon aadinan dhulka, mana aysan xakameyn karin dhex gacmeedkooda. Intaas kadib, waxay markaana qorsheen in Lucy Albert ay halkaan ka diraan si markaana ay u aadaan bannaanka. Albert iyo Lucy waxay bilaabeen dharka oksijiinka inay markaana xirtaan, waxaana markaa la soo raacay mid kale iyaga ka mid ah, waxayna soo dhaqaajiyeen dhigoo markaana bannaanka u soo baxay, waxayna bilaabeen inay markaana bannaanka soo fiiriyaan. Laakiin bannaanka waxa waa bannaan aad u weyn, kaasoo ka mid ah xidigaha Maars, aad bayna u adkaa. Dib bannaankana dhexdiisa loogu sii lugeeyo, bannaankana muusan lahayn wax biyo ah, waxa waa mid saxara ah. Laakiin ninka la soo raacay waxa waa ninkii Jane ahaa,
intii halkaas warwareegay ninkii jeena waxa ku dhigay sanefta waxaanu markaana bilaabay inuu dhulka fariisto isagoo markaas ku yiri asxaabtiis aniga markaa neefta ayaa ugu adag ninkii jeena halkaas uu ku nafbaxay isagoo halkaas ku dhintay maadaama naft ku dhagtay ninkii albertana isagoo aad ugu xun ayaa gabdhii loo saahayd iyo isagii halkaas ay ka tageen si markaana socodkeedii u sii wataan laakiin oksijiinka ay wataan waxa waa mid aad u yar manoo soo ku filayna si socdaan maadaama halkaan ay saxra aad u weyn intee socdeen waxa markaan soo galay meel wada buura ah waxaan markaan soo galay buura dhaxdooda iyagoo markaas tooshatay waxaan halkaan ka baariyeen wax macluumaada iyagoo markaas doonay inay wax ka ogaadaan xidiga Maras waxaan markaan halkaas ku arkeen wax aad loo yaabo laakiin markay boortii gudaha u soo galay waxaan halkaas ku arkeen nashqad balse nashqadana waxa dhajiyay koox bilaadama oo xidiga Maras timid oo halkaan ku haragsamay waxaan bilaabinay si dhax socdaan godkii soo galeen markay shaxdaan arkeen aad bay ugu farxeen maadaama markii dhagta kaliya looga sheegi jiray waxaana bilaabina markaan godkii si dhax socdaan intaas ka dib waxa bilaabina markaan oksijiinka iska bixiyaan maadaama halkaan ay lahayd oksijiin waxaan madad u soo tagelinaysa ila markaan oksijiilaan socdaan sidoo kale asxaabtoodii kana waxay wali ku jireen dhig gacmeedkii iyagoo markaan aad ugu mulugsan qaabkii halkaan ugu bixi lahaayeen laakiin iga dhaxdood ayaa markaas ka sheekaysanayay balse asxaabtoodii kana ma isan ogeyn halka ay jiraan iyagoo markaas sidoo bixinaan soo laabanin ana markaan la yaabiyeen sababta intaan oran u maqan yihiin iyo halka ay ku maqan yihiin laakiin waxa markaa la isku raacay in asxaabtoodii markaan nooleen maadaama oo markaas oksijiinka ku yaraa wayna kala walaayeen asxaabtooda iyagoo markaas aan ogeyn meesha ay ku dambeeyaan laakiin ninkii soo saaray markaas u sheegaya waxa laga yaabaa inay wali nool yihiin laakiin gabadha ayaa markaas ku tiri sidee ku nool yihiin oksijiinka ayaa ku yaraa mana awoodan inay si neefsadaan waxaan madaas u soo tagelinaysaa safood inay markaas ay ku dhintaan laakiin sida aad ognahay wali waa ay nool yihiin waxaana ku jiraan godkii waxaan wali dhex wareegayaan godkii iyagoo markaas sii raadinaya macluumaad badan laakiin godkaas waxa ku qornaa qoraalo badan iyagoo markaas aan haysan telefoon xitaa ay sawir u qaadaan maadaama ay dhagacmeedii ka soo baxay iyagoo gacmalaalada samarkii ibn Kalberta waxa lay qabanayaa wadna isagoo bilaabay inuu ku dhaco laakiin Luus ayaa markaas qabatay iyadoo markaas weydiisay waxa isagoo ku dhacay waxaana markaas u sheegay markaas wadna laga qabtay maxay la godkan ay ku jiraan waxa ku yiraa oksijiinka Nikel Bertana waxa ku dabiiray nafta isagoo markaas tacbaanaha intaas ka dib Luus way ka soo tageysaa si markaas u sii socoto waxaana bilaabay inay markaan meel qaar sii fiiriso waxaan markaan ugu dambeyn u tageysaa dhagaxan meel yaala waxaan fahmay waxa dhagaxantana wixii laga rabay laakiin waxaan ogaanaynaa in ninkii Alberta ay ka soo tageyso u dhintay in halkaas ugu soo tagtay wadambeetina Lucy waxa markaan u soo baxay saabanaanka iyo markaan aan aragno in dhagax gacmeedkoodu ku soo dhacay dhulka uuna burburay mana aysan sahlanayn inoo markaas dhagax gacmeedkoodu halkaan ka kaco ilaa ay ka soo gaarayaan kooxda samata bixiyasha intaas kadib waxaan aragnay ninkii Susanaha kaas oo la yaabna asxaabtoodii qaabkii ku maqan yihiin waxaana bilaabay inoo markaan waco laakiin wax ka la waa u bixi waayay maadaama network uu aad u adka waxaan la joogtay saaxiibtiisa isagoo markaas nid u dejinayay intaas ka dib waxa uu maalaysay gabdhi Luusa ahayd waxaan markaas u sheegayaa in saaxiibtoodii markaan oksijiin yar u dhinteen waxaan markaana soo raacay saaxiibtoodii kaliya oo markaan ku soo baxay saddex qofood wayna soo dhaqaajinay oo markaas aan ku laxnayn godkii hore ayaan u sii dhaqaajinay oo markaan ugu dambeeyay helay meel ay biyo ku jireen aad baan ugu farxay maadaama markaan cilmi baaristooda ay ku guuleysteen iyadoo markaas uu jeedkooda ahaa ina markaan soo ogaadaan in xidiga Maras ay biileeyeen iyo in kale madaxna way ka dhabeen iyagoo markaan ugu dambeeyay soo ogaaday in xidiga Maras ay biileeyeen waxa markaa la iska furay oksijiinka iyagoo bilaabay biyo cabaan waxa markaa soo qaateen biyo badan si ay markaan ugu noolaadaan waxaana markaan halkaas ku dhamaanay filimkii maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad xiiso badan intaan muuqaalkeena mid ka xiiso badan kulmi doono sidaas iyo nabadiino.